Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ardada ku xiran bartayda BT Academy sidoo kale Imperial Architect isku soo noqod wanaagsan maanta waxaan rabnaa inaan course cusub oo hordhow soo fasaxnay inaan overviewgiisa aan wax yariis wixii aan qaban lahayn aan idinku sharxo coursekan waxa uu ku saabsan yahay programka ArchiCAD sida loo sameynayo naqshad complete ah min bilow ilaa dhammaad iyadoo wax walba sideeda loo sharxi doono coursekan intuu socdo waxyaabaha aan sharxi doono waxaa ka mid ah ArchiCAD-ka markii lasoo galo gudihiisa waxyaabaha aad ugu baahan tahay inaad isticmaashid kow inaad isticmaashid markii la sameynayo dabaq markaad sameynaysid ama guryaasha starka markaad sameynaysid mar walba waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid grade line waxaa waaye waxyaabaha column to column markaad sameynaysid grade line inaad marsiisid ama isbaagadii markii oo filding markii la joogo isbaagooyinka qaabka loo xiraayo isbaagooyinkaas qaabka loo xiraayo waxaa faa'iido ahaan ay kugu jirto markii isbaagooyinka aad samaysatid waxaa kuu fududaanaya tiirarka qaabka loo dhigaayo marka gurigaaga maadaama dabaq uu yahay tiirarka qaabka loo dhigaayo isbaagooyinkii aan dhigaynaa step one waxaan dhigaynaa isbaagooyinka qaabka loo dhigaayo waa kana isbaagada intay ku jirtaa waa grade elements ama grade line iyada inaan soo galno kadib waxaan sharxaynaa qaabkii oo iyadii iyo waxyaabihii ay ku saabsan classificationkeedii sidii ay ugu soo muuqanaysa 2D balaankeeda iyo lambareynkeeda waxeeda dhan aan sameynaynaa kalarka ay yeelanayso intaas aan sameynaynaa kaas waa step one then waxaa ku xigo waxaan furaynaa qaybtan design aan aadaynaa waxaan sameynaynaa wall waxaa ku jiro asina wallkan sittingkiisa sidoo kale geometric positionkiisa wallka kalarka uu yeelanayo sidoo kale waxa uu meenaha thicknesskiisa intaas qaabkii wall loo isticmaalinayo sharxi doonaa waxaan ugu xigo wall markaa ka dhamaano waxaan ugu xiro waxaa u gudbaynaa columnkii sidii asin loo sharxi lahay heightkiisa wixii coloringkiisa wixiisa qaabka loo sameyn lahay sidoo kale waxaan ugu xigo slab beam hadda ma isticmaalayno maadaama beam laakiin waxaa la isticmaali karaa markii waxyaabaha beamamka qayb guryaasha qaar waa loo isticmaalaa laakiin markii structure la joogaa si qaas loo isticmaalaa adiga ma isticmaalaysaa waa iska dhaafi kartaa okay slabkaygana waa isin waxaan ka sharxaynaa qaabka thicknesskiisa loo bedelayo haddii mid cusub lagu soo kordhinayo sidoo kale waxaan sharxaynaa insha allah kalarkiisa intaas aan ka sharxaynaa insha allah sidoo kale waxaan sharxaynaa staircase-ka qaabka uu noqonayo qaabkii loo fadhiisanayo gurigaaga heightkiisii loogu darayo loogu fadhiisanayo sidoo kale riserkeeda sidii laga dhigayo in la bedelayo sidoo kale waxaan kaloo sharxaynaa maxaa la meesha lagu soconayo iyadana landingkeeda cabirka uu yeelanayo inta landing aragto boqolka maxaa la heightka landingka uu yeelanayo intaasaan ka sharxaynaa iyo kalarkeeda sidoo kale waxaa noogu xigo railinka sida loo isticmaalayo isna waa sharxi doonaa sidoo kale waxaan sharxi doonaa door tool anagoo sharxi doonaa ilaa iyo inta project aan ka isticmaalayno sidoo kale waxaan stepka ku xiga aan ku sharxi doonaa window tool idana qaabka ay noqonayso qaabkii loogu shaqeynayo aan sameynaynaa sidoo kale waxaa noogu jiro marka waxyaabaha uu soo galayo waxaa ka mid ah intaas markaa sharaxno sidii waxaa kaloo noogu xisaabadayn anaga isticmaali doono waxaa ka mid ah sidii ilbaabadan banaanka loogu keensanayo sidoo kale 3D-gan viewgan aa ujeedid oo projectigeena ah sida loo diyaarinayo qaab asina oo fudud oo ardayga uu ku fahmi karo sidoo kale 2D balankeen markaa u laabano furnitureski wixii sidii loogu soo darayo furnitureka qolkan keligiis hadda sida loo setup garaynayo sidoo kale waxaa sameynaynaa insha allah graphic override-kan iyo wixii sidii loogu bedelayo kalarkan hadda black sida loogu soo dhiganayo intaas markaa sharaxno waxaan ugu xigo intaan markaa dhammayno history-dan sida loo sameynayo iyagana history one haddii ay history u baahan tahay history-ga sida loogu soo darayo waxaa kaloo noogu xigo inaan sameyno qaybtan kore waxay ka mid tahay sida iyagana 2D balaanka loo diyaarinay ka mid tahay 3D markaa kusoo laabano waxyaabahan oo keliya hadda lagu soo kordhiyey boordayaashan jaranjarada boordayaashan oo daaqadaha sidoo kale sidii loo sixi lahay okay color gooni naqshadaada sidaa ugu soo darsan lahayd adiga u baahan tahay haddii aad isticmaalaysid program oo Inkscape adoo ku xiranayo waa kusoo darsan kartaa sidoo kale haddii renderka Lumion aa ugu talagashay Lumion waa kusoo darsan kartaa
sidoo kale waxaan sameyneynaa bolokoonkan saan u qurux badan asina sida qaabka loogu diyaarinayo naqshadaada adigoo isticmaalaya keliya materialka programka oo ku dhex jiro waxyaabo banaanka laga keenaya aadan ku dareenin. Intaas markaa sameyno waxaa kaloo noogu xigo aan sameyn doono oo ka mid ah naqshadeena inaan 2D balaankii asina coloring magacyadii wixii aan ugu diyaarino haddii WC hadduu yahay bathroom dining room waxaas inaan diyaarino documentationkiisa. Sidoo kale waxaan diyaarin doonaa PDF-kiisa PDF inaan u diyaarino naqshadii ayadoo weliba si casriyaysan aan u diyaarin doono naqshadeena PDF-keeda waa kana hadda saan u diyaarin doonaa min bilow ilaa dhammaad iyadana sida loogu soo diyaarinayo waa ku tusi doonaa. Okay, koorskan intaas oo ku saabsan yahay marka haddii aad u baahan tahay soo dalbo insha Allah mar dhow waa soo fasaxnay koorskan waa koors cusub oo ardayda ay kasoo dalbadeen waa koors aan ku sameynayo G+1 adiga haddii aad u baahan tahay G+2 waa ka dhigi kartaa G+3 waa sameysan kartaa kaliya waxaa u baahan tahay in wixii naqshadaada ay ku saabsan tahay inaad sameyn kartid oo keliya marka insha Allah aan isla socono koorskan qofkii u baahan wuu soo dalban karaa marka waa mahadsantihiin intaanaysan say noogu eg tahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.